waa dharaarta u dambaysa ololaha doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland ee magaalada Burco ee xisbiga xaakimka kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala qayb galay dhoolatuska musharaxiinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco kumanaan ka tirsan shacabka Burco goobta khayriyada. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha xisbiga kulmiye sida mudan ee ay u hareer taagan yihiin musharaxiintooda. Madaxweynaha qarankan waxaan leeyahay madaxweyne ee ku soo dhawoow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la harin waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelya oo suuban inay doorashooyinkaasi noogu dhacaan. Waa munaasabad qaali ah, waxaanu diyaar u nahay inaanu sidii horeba caadada xisbiga kulmiye ugu ahayd inaanu cududdayada muujino, inaanu noqono xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, inaanu gobolka Togdheer ka soo saaro annagoo cududdayada ku kalsoon. Waxaa doonaya inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashooduba markay khayriyadu loo dhammaato xafiisyadoodii dhankooda wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Saciid Sulub Maxamed, maaliyadda Sacad Cali Shire, macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye ayaa madasha ka jeediyey hadallo dardaaran iyo bogaadin ah oo ku aadan taageerayaasha xisbiga xaakimka iyo musharaxiinta. Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladan ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada ee xisbiga kulmiye u lahaa. Xisbigeennu yaan laydinkala hadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxaa hadhayba waa 27 saacadood, saddex cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareereynaa, guul baynu ugu dareereynaa iyo gobolnimo taariikhda inoo gelaysaa, si nabadgelya inoogu dhacaysaa. Siday doorasho qurux badan oo nabad inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda labadaba ha la ilaaliyo. Waxaanu dooran doonaa Eebbe subxaanahu wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 300 oo insha allah ku guulaysan doona kuraasta. Kulmiyaha guulaysto weligiiba weyn guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta dallacale, ceebta inaga ilaaliya sidaynu ahaan jirnay haada. Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer si gaarana u sharaxan xisbiga kulmiye ha noolaadaan. Markhaatibaanka ahay inay Burco horena kulmiye u ahayd maantana tahay. Adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada, iyo hadday tahay ta golayaasha deegaankaba intaba ay dadku doortaan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo fagaaraha khayriyada Burco kala hadlay bulshadiisa isugu soo baxday ayaa ku dardaaray inay bulshadu diyaar u ahaato dhararta codaynta. Maanta halkan waxaa kaba noo nimid inaanu taageerro musharaxiinta kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageeraya wuxuu hayo. Annagu halkan waa u ololeynaynaa iyagana gobolada u muraynaa, gobolladana waxaan ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay odoma maayo codsiya codka diyaar baalatii kulmiye, waan ogahay murashaxa kulmiye ka akrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalinta cod kulmiya baaqanin. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaas aynu codkeeda maydino, taasaanu idina dhimid. Doorashadani waxay ka markhaatahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin. Waatu aynu cid walba tusayna waxay nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Fahmi Kaysa Xirsi, Bulsha TV, Burco.